halganay baabiyey oo halgankayagii iyo dadkayagii ku madhay iyo qaxootigii nagu dhacay iyo wixii aanu soo cishaneen ku soo dagaalanay intaad baabiisano god madow ku rideen yaanu godkii maanta ka qod wuxuu yiri Soomaaliland meeladii godka ku rideen baa la qodaya marun baa hadalkaasi ma waa been cad xishood kuna wuxuu ahaa haddii inuu damiir jiro marka dambigii dawladdaadii iyo reerkaagii uu galay deynad aamustood kuwii haddaad daacatood qof wanaagsan inuu tahay inaad kuwii aad dulmigaa u geystay dhibkaasi gaadhaad gacanta mariso ood walaalnimo u muujiso ood waxaan wax lagu soo tashaday muu ahaa inaad tiraahdo ayay ahayd sida saxdii laakiin markuu sidaa u hadlo dee waa wax loo soo diyaar garoobay shacab iyo dowladba in wax la xumeeyo diyaar baa loo yahay ilaa aqoon darra ma hayse aan ku noqdo wuxuu yidhi Somaliland kadgiisa Somalilandka maalintii ay bilaabantay iyo ilaa maanta wuxuu yeelay mooyaan waxba ku darsan waa adiga xaqiiqdu waa taa isku hayb baynu nahay xaqiiqdii jacaylkayga iyo haybta iyo runta waa kala qanaanu Somaliland inagoo soo wada dagaalanay oo wixii aad ogeyn ay naga soo maray nabradii aanayna bogsan ninka dagaalka sokeeye bilaabay adigu ahaa innaga aynu hayn ulbaanteenu ku weerarnay orbogeyska ma ahayd meeshii fuliyaagteeda ahaydee koonfurta aargaabo aynu ku weerarnay warsangeli baynu weerarnay habar jeclaynu weerarnay ciise muuse dowladdii tuuro joogta aynu weerarnay hargeysaynu weerarnay ma beentayba waa kuma ninka igu beeran karaya adigoo dowladdii haystaad ciise muuse weerartay way duuban tahay xaaji cabdigii waxay ku hadlayeen gartina lagaa helay guulla kamaadkeenna waynu cararnay habar shalay naga reebtay fadalkii inagoo baabuurtan bacaad kaga yacan waan kuu tirin karaa laakiin waqti maayo waa xaqiiqtaas kii ugu darajada sarreeyey iyo intii ugu sarreysay garxajis ee halgankaad sheegaysid ku faanaysad maalin walba soo hadal qaado hurmudka ka ahayd ayaa markii ay xilkii wareejiyeen intay ku wareejiyeen cabdiraxmaan axmed cali allah naxariistay iyo xasan ciise jaamac bay ahaayeen labadiiba intay wareejiyeen buu xasan ciise jaamacna reerkoodii Somaliland ku mideeyay hubkii ka dhigay cabdiraxmaan intuu aad sabab tagay ayuu annaga asana maxay noqon ka noqonay oo Soomaali weyn baan war ma been ba dagaal sokeeyad gelis hargeysa waxba kamaad keenin kii aad gelisay isagoo soconay dana soo carto soo gashay markaasaad kii aad shalay la dagaalanto in cigaalan ugu jiro waa awliyo aad nagu lahayd waa daalin oo hoosta ka gashay oo tidhabli waxba ku fadhiya dagaalkan laascaanood wuxuu haysana iyadoo la istiraya kii lahaa ka soo baxay muusoo ka soo baxay adigu ahaa kii lahaa garxasi dagaal kuma jira adigu ahaa kii saraakiisha iyo ciidanka qaranka dhex galay adigu ahaa kii intuu qoryihiisii isagoo wata huwan u galay ee weliba shir jarayd qabtay dhaatay ee anigoo hebeloo muuse carraa adigu ahaa kii cajaladaha xabaalaha ka soo duubayey iyadoo la istilayo ee lahaa xasuuq waa la geystay ee faqashtahaana adigu ahaa teera adigu ahaa bakayla adigu ahaa ka biikeemka sita hadlayna adigu ahaa ka ciidanka basaasina adigu ahaa ka intuu buurtaa fuulay yidhi daarood baanu walaalayna adigu ahaa Somaliland intii jirtay wallaahi hagardaamo mooye inaad habeenna wax gashay habeenna markaynu doonayno wallaan mareen Somaliland kii kuu dhisay ee arrinta lagu dhisay lahaa ee adduunka lagu dhisay lahaa ee wax gashaday waa habarawal ka aqbalkeen noqday markaynu saaq noqonay Somaliland kala ka dhigno markaynu saaq nahay reeshaq saaq nahay ka wax gashaday ee arrin iyo adduunba gashaday habar walba ka garab istaagay ee maxay leeyihiin aqbalkeen noqday garab galayna habar jecel iyo arab iyo inta kale haay